رئيس الوزراء كحجينك حكومة الفدرال الصومالية مدن صالح أحمد جامع يا مانت وح أبوقش كتجي حرونت الدحيح هي أدم مارنت مصيبوين كقرن كصدمة وحنا حرونت كسودوئي قدومي كحجينك هي أدم مارنت دكتور أحمد عبد آدم رئيس الوزراء كحجينك أو شرج رئيسك قبته حرونت الصدمة يا شجعي إن هليس وين أي ذلك كجر توتاس أو كدلتي روابح حجين أو كدعي قيبك كم إذا قبلا ذودن كا لمشدة أي كبدن toban qof sida uu xusay kuwaas oo ku geeriyooday roob xoogan oo ka daayay gobolada gade iyo bay dad badan ayaa ra'iisul wasaaraha ku xigeenka u sheegay in ay ku barakaceen roobka haatan ay wajahayaan xaalad adag ayna u baahan yihiin gurmad ballaaran ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka ayaa baaq u diray bulshada Soomaaliyeed ganacsatada iyo waxgaradka waxana uu ka dalbaday in loo midoobo sidii xaaladan adag looga samato bixin lahaa dadka ay dhibaatoodu soo gaartay waxa dadka Soomaaliyeed la soo darsay halis aad u culus hadii sanad ka hor bilo ka hor aynu la tacaalaynay abaaro iyo biyo la'aan isbeddelkan adduunweynaha ku socda iyo khaasatan isbeddelka cimilada wuxuu keenay in maanta dadkii shalay loo biyo dhaaminayay ama abaaraha la tacaalayay dunyadooda iyo xoolahooda iyaguba inay maanta halis ugu jiraan daadad iyo roobab iyo biyo baxdo halis galiyay naftoodii halis galiyay dunyadoodii halis galiyay deegaankoodii dunyada ama han noqdaan dad beero qodanaya oo beerelay ah sida deegaanada Luuq Jubaland Guudahan deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeel xildhibaanadu halkan xildhibaanamina ina la joogta oo warbixin naga siinaysa xaaladda ay ku sugan yihiin dadka magaalada Luuq ku dhaqan oo maantada aan joogno saacadda aan joogno boqolaal kamera dadkii ay halis ugu jiraan inay naftooda ku waayaan biyo baxdada iyo daaradka ka imanaya meelo kala duwan ee webiyadii Tandafiyey. Waa arrin xanuun badan leh. Waa arrin dowladduna intii karankeeda ay in badan ka digtay, ka hawlgashay muwaadiniinta Soomaaliyeed ilaa cad iyo TV iyo aalad iyo hab walba lagu gaadhi karo xogta waa loola wadaagay. Ayaan darrase dadka Soomaalidu duruufaha adag ee ku nool yihiin waxay kaliftay in fara badani inaanay dhag jala qusin oo qofkii ama uu beertii ilaashanayo ama uu gurigii iyo deegaankii ilaashanayo hadda laakiin lugtu jeenigay dhaaftay halis baan ayaa jirta waxa hadda la xaqiijinayaa in dadka Soomaaliyeed waxyeello ay dhimasho ku jirto ilaa 12 qof inta la xaqiijinayo ay soo gaadhay oo ka soo gaadhay deegaanka kala duwan oo ka mid ah deegaanada Jubaland sida Doolow Bardheere Garbahaare Luuq Burduubo ilaa iyo Jamaame waxa la xaqiijinayaa in qoysas ballaadhani iyo bulshooyin dhami ay go'doonsan yihiin meelaha Luuq la yiraahdo oo kale oo labada dhinacba biyihii ay ka xigaan oo doonyo loo kareynaya hadda waxaanu ka baarandegaynaa bal sidee helikopteriyo wax loo heli karaa sidee doonyahan la buufiyo loo heli karaa hawlo fara badan ayaa miiska noo saaran maxamed soo faysana shabeelle TV muqdisho